عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى السلامة يا دمان تيم بمركز تايمو وبوشوكتان وحليدي رجيني أنا عافنا بقبتان حليدي روحان كاقص الوحو الله أطرون تي أتمنى يمو السلامة يا شو انت فيسبوك يوكو حلان إلا حالي طول المسيجي اللي يسو دري وحن دين لأي مسيجي دي إلا حالي طول أي يسو دريسين وإذن كسو جوابي لكن حتى إمك وقتك نتاقين هاي ويرحني بنو دبتا هاي ستان فونتا أدبان وشعلا موتا ويرحني بنو كمسو جواب كريو ويو برنامج كحالي طولة عن ودني ايا دبتا كان عليك ان ربوت بادعي اما كوبي رايت وحالي رضا ايا لايقو قبتاي كوبي رايت ممكن لايقو قبتاينا حيتاي ان وحالي يقويري انت دعودة دل وجرو حقا لنا ساتير دايس مركا فيسبوك وان فوري كرا وانجل كرا دادكو يجي كرا لكن حمو قول كرا وحنا مجو marka in waxaan in igeegi kara wan geli kara facebook laakiin se waxna idinma soo jawaabna idinma soo celin kara way dad farabadan in arkayo message farabadan ii soo diray oo message ka hadan furo qofkii kulli uu arkay in message ka arkay hadana qofkii wuxuu malaynayaa inaan ignore gareynayo aanan soo jawaabaynin marka sidaa awgeed wax weyn xanaabaad baa jirta qofna ma soo jawaabi karo xitaa hadan message kaaga aan furay oo aan eegaad aragtay wax jawaab la yiraahdo ku soo celin kara ma jirto waayo inta case-ka laga shaqeynayo iyo copyright-ka qofka igu qabtay ma garta ruu igu soo doontay maana qaldana meega qaldana kulli Soomaalidu waxay isaga haysataa oo dadka si yaro easy in loo dacwayo ma copyright loogu qabto ayay u haysataa laakiin waa la isaga daba tagay waxaas wax la iskaga hadhayo maaha Soomaalidu badankooduna ma copyright loogu qabto web iska gaarana kaasi kaga tagaan laakiin don't give up qofka hadduu kaa qaldan iyo garta ruu lagu soo doontay do not give up waxma taaswa taaswa kaysan kaga hadhaynaa insha Allah marka ma taqaanay uu inaga baxo lockdown kaas uu keenay ka qaado dhanka Facebook ayuu baan ma taqaanay isoo jawaabi doona hadii la yiraahdo talaad waxaan doonayaa inaan qisay la qaybsado gabad isoo gaarsiisay oo aad iyo aad u qosol badan runtii aad iyo qosol aad inkana wadki qosol doonta kadas waxdi nin baa jeclaaday ninkii baa marka ag gabadhu u dhigway waxay tii wankanaysan waay telefoonka warara hayaay qeylada waroorta waan dhimanayaay waan ku rabaay waan ku jeclahay marka gabadhu waxay sidamala ninkan waa nin serious ah chance siistay muuqta sabax uu ku yiri marka hadaan adiga ku arko laga yaabo inaan dariiqa ku suuxo laga yaabo inaan caynkan falo laga yaabo inaan san falo ninkii saa falayay ay gabadhu waliba deeyadu ma rabin ma aqoon aqoon ma laha laakiin chance kuga siisay dadu ugu soo baxday maxaa filanaysan marka ninka caynkaasi marka number 1 waxay tii gabadhi chance ba ninkiisi waa la israacay dibadda la israacay markii dibadda la isku raacay ayuu ninkii force police gabadhi markay meeshii tagen restaurant ay tageen fadhiisteen ayuu buu ma taqanay da sport baaray markaas oh my god oh my god oh my god markaas gabadhi ku timaxay kugu dhacay waa iska daacad moogta markaas ku yiri aan waladkaygi shadadaydi ayaan guriga kaga imid waxaan sameeyay oo goor cunto la cunay la bashaalay uu ku gooyay shay eble waradkay iman guriga kaga inaanta waxay tidi don't worry bay ku tiri maxay tahay telefoonkaaga kuma haysatid apple pay ila imika wala ilbaxayo telefoonkaaga laftigii saddexda apple pay baa lagu haystaa waa lacagta oo lagu bixiyo waxaynkaasoo may buu yiri waxaas apple pay kaas mucay horta inaanta mucjasaysa ugu sabaxda saas mbeelta waxay tidi don't worry bay tirana telefoonkaaga ku haysta apple pay anaa bixinaya lacagta lacagtii sida ku bixisay waa disappointment number one waxweyaan wuxuu soo ilaa waladkii oo gabadhii buu ma taqanay damcayn jabadeeda furto shufti number two waxay timaadaa dumaadan isoo garacay waararaac hayaay xalay toole miyaan seexday riyadahadii waan ugu diriim gareeyay waan caynka baayay balanbalay waxay tiriyo dabeetana soo ga cararayo waxaad gurigay agtiisay markaas wuxuu igu yiri ega for yaab yaa makaagwa isu soo kaba xabitiga baabiyan ka furmit uu soo fadhiistay fadhigay waxay tiri markaas uu ku safaray oo farso day biscuit iyo cake iyo miyaani guriga cunto horlin day nokii waxaan cunno oo tagiga nooshi oo aynka oo baba guriga buu iska mara washo disappointment number 2 ma faad waxa ay dadin baba waxa ay indhi soo baxeen sidoo habeenkii dhanka uu fadhiyay biscuit kii inta ugu hayay oo qosliyay oo laha balay nokii kaana war ma hadlay bal nokii kabul kim ha ka dhahay bal miyigi ma ka dhahay xitaa shukaansi ma jiro wax la leh ku hadlaya ma jirto faa'iido ma jirto biscuit disappointment number 2
gurigii buu iska soo galay dabeetana markaasuu maantiin wuxuu ka sheekeynayay miyi iyo baadiye iyo awris eryanaya hashacaynkaas magaceeda ma taqaana arka hashacaynkaas magaceeda ar adugu sheeg ma taqaana miya oh my god anigu hasha waan aqaana magaceeda meesha mahalba loo yimi yen doofaar iyo dayeer iyo waxyaabaha laga sheekeeya meesha loo yimi disappointment numbers disappointment number three waxa weeye habeenkii waxay tiri saqdax waayo sidii ku baxay bayti waliba la jiiday bayti aanu jiidan dabo doctora ayuu sidii ku baxay sidii kuma ahaadin waxay tiri haddana waagii markuu beriyo bayti ba telefoonkiisi blog hayaay xalay toole miyaan bismillaahi markay sheekadii noo maraysay awrkii iyo hashimikiis eryanayay wallaahi sian ku eegayay adigaan ku eegayay disappointment horta runtii aad iyo aad baan u qosla laakiin ragga soomaalida waxaane disappointment number three ayaa soo socda disappointment number threega wuxuu yahay ninkaas uu sameeyey ya wuxuu sameeyey waxay tiri telefoonkuu soo diraya waagu markuu beriyo wuxuu isku dayay bay tiri gabalku markuu dhaco inuu telefoonka dhigo maantao dhan buu hadlaya wuxuu ka hadlayaana wax allaaliy wax faa'iido ay ku jirtaa ma jirto bayti waqtigii buu naga dilay dhegihii buuna qarxiyey maalinoo dhan buu haddana dee miyaa qabatay telefoonka uu soo celinaya uu hadlaya waxallaaliy wax ka hadlaya ma jirto maantao dhan buu bakayla halkaa ka booday bakayla magaciisa ma taqaanaa awrka magaciisa ma taqaanaa hasha magaceeda ma taqaanaa halkaa waxa kangaruu waa ku nool kangaruu bii mise dalool bay leeday mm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 
قاليالو حنا ليه يا شكرا معايا لان انت اسمك ايجا شكيسي دي سباي منتل نمو فو كبادو چانس ويسي ساي مركي قاتيا نستاكتي اي هالكاسي عداتي يا هالكاسي عداتي قاتيا نستاكتي اي مركو دمو كو تريك دي وارتي وارت نغتك الى هاي بنت غانا وارت نغتك بيكو تري مرا نيو وحجو دي مركاسو سود دبتانا مركي بو مركا مكري فوكي قات dabeetan ugu magaalo dhufuuni oo soo qoodan magaalo dhacar markaas wadaan hadaan gurigaaga publish soo dhigi waayo gurigaaga habeenka fadhiyan and snapchat pants kaga tuu kursantaad nooco ay ogtahay dadka weyn u sheegayeen in gurigaaga joog hadii aan ku ceebeen waayo hadaan waxa kugu sameeyay gabadhu waxa tii nafti ilaahay isiistay ayuu soo keenay waytir aruur buu fandhaha soo kala qaado message dhan waxay tir buuxa oo bulliin oo caay ayaan waxay tir ugu soo kacay فانت مركوا شكون سي غوغو يا كبنا يا ان ابد شكلي سي مقلي ما قسي سي مقلي ونين ولا ليال انما دا سوماليات او وحن كل ليال ولا ليال شكون سي غي نغه حاجاتي عدد كبر شعشه هدول سيت كبر دينا لو شكون سي تيت فري حرب ولا طاي لكن سي يو هاف تو نو ذا رولز اوف كوفكا مركا شكون سي نسي وحيابو وحيين بلا سوكا سفري سام سوكا سارتن تنت اديات بام شكي دو غو قسلا ولا يابي بنتي wayna jiraan dad farabadan caanka xidada dumar baa jira caankaas rag oo kaliya la saaraan dumar caankaas ajiye muddo kale maanta dad rag aan calaananay wayna ka raali gelinay qanaantay qanaantay aadi aad bay idinku adkayd inamadayadii baa tiin waan jecelnahay waa bahay waa walaalkay waa adeerkay walaalayaal wadan jeclahay raali noqda aadi aad baan ka raali gelinay calaad baan kula dul dhacay laakiin se anigu rag caadiga maan caayinin ragga isi soo dhiibay barkacyaasha ayaan caayay laakiin rag caadiga maan caayin ma fahanto ee rag caadiga ah haday ka xumaadeen waa raali gelinaya laakiin barkacyaashu shikadooda halkaas ay iska taala mar walba waxay gabadh waxay yiri aan jeclahay baa mar allaali waxay imankan telefoonkaasa ugu diro unbuu wuxuu yiri qayla gelisa dagaal wuxuu difaac bay ku jirtaa telefoonka qabanaysaa markaasay halo telefoonka sad qofka maqtan allaysa salaamo oo seed tahay ma fiican tahay soo salaan maa salaanti wuxuu yiri telefoonkaga soo qabato waxay ka bilaabaysaa war waa maxay waxaad naga rabtaa manaaniyo xuni waxay xuni qalqaloocani hadalka xuni hadalka jirasan leh maxaad naga soo karaxday imanka war naga tag wariya naga tag wariya ma kuu sheega wax ay baranin aniga ay baranin wariya ay baran taadi guri la tagalo guursado bismillaahi raxmaan raxiim gurigu ololaya hul kibridinka ayo توقفت بدا ماشي نسكايس ديسكو دريس طبعا جاسم ويتشان مو او يجيب جودا كيلان با دغال كي حسابات فان دمر فربدون ايو نعين كاس وكلا ابا جيم فانت ان با سغ لفتيس ان غوري شيكين يو غلا غوران دو فربدون خيسين يو ان دوني ونيدو كاي ايام في او تغي سو كخاي بو يري
dabeetana soo kaxay yiri intaa jidka kusoo jidnay aan soo soconay ayuu wuxuu gaadhiga dhexdiisa ku kabacday gabadhii quurnaysa kharararaco gaadhiga dhex fadhda kharararacrararac ayaan wuxuu ku yidhi buu yidhi gurigeeda dib ugu soo celiyay buu yidhi dabeetana kusa gurigeeda horteeda ku taagnaa waan kiciyay ku yidhi waa markaasay kacday may nurna min restaurantki markaasaan ku yidhi buuyii may gurigeygan ku seexto you're very tired you need to sleep walaalo masaan hada restaurant ku tegaysaa xataad buu quru meesha kala guraysaa marka way jiraan dumar farbadan caynkaasina way jiraan rag farbadan caynkaasina way jiraan laakiin se waxa weyaan waa soo fani soo qoso ya balaadankeilaahay dadku isku mid maa waa waxa weyaan farahaynaasoo kale weyaan marka aad badan wada saameeyo dhammaantiin bakhiir baa idin rajaynayaa.